وسارد أهريمها جدها سومال لنا يا قبك من الدولة ده سبع حيوف صحذي كل فريق ده نعادي جاهين الحلك لقى حيوبنا يوم ما يهرضا يوم ما يركح جينا ده دلكها هلك قارك من الدولة ده سنا يكا كسي كل فريق ده سان عادي جاهين محيط أي سبب تي وسارد أهريمها جدها سومال لان كل فريق ده سان عادي جاهين الدولة ده سقار كنا يوف صحذي قار كنا يهك ذو كسي وربحنتنا ده يك قبك ده تندا وضيال كدوال لباس سنية بدا يالغة جوغا مركي مدن ياشا قول ياشا ديگان كدال كلا دورتاي دورشد كدي بي حلبانة دي كسو بحي قول ياشا ديگان كدال كو وحاي دورتين ماير را يماير كحوغينو يغو او بغتي غاسي اها حلبانة كسو كلا بحاي ستا دي حسبي قران اي سوماري لان كواسي او حسبي قتلا دا دالكا يو كلمية لغا قو عد بدنا مركا لو ايغو حلبانة دي قول ياشا ديگان كاي كسو بحاي قول ياشا ديگان كا kadib markii ay golayaasha deegaanka dalku ay doorteen maayiradaasi kala duwan waxaas markiba soo baxay muran u dhaxeeya qaar ka mid ah dawladaha hoose ee dalka iyo xilibanadii oo ayagu doonaya inay isla markiiba ay xilki dib uga qaadaan maayiradii iyo maayir ku xigeenadii ay doorteen taasi beddelkeega wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ka duulaysa sidii meesha looga saari lahaa xilka qaadida lagu sameeyay maayirada iyo maayir ku xigeenada ayaa waxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland hakisay dhammaan baa kal fadhiyadii aan caadiga ahayn ee xilka laga qaadayay maayarka iyo maayar ku xigeenada waxaana ay soo saartay waraaq ay ku aakinayso dhammaan kal fadhiyadaasi waxaana arrintaasi ka biyadiiday qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka waxaana ay ka soo horjeesteen waraaqdaasi ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ee ku aakinayso kal fadhiyada aan caadiga ahayn ee xilka laga qaadayo maayarada iyo maayar ku xigeenada dalka waxaana sidaasi halkan muddo ku ahaa kal fadhiyadii aan caadiga ahayn ee xilka laga qaadayay maayirada iyo maayir ku xigeenada waxaana meesha ka baxday awooddii xildhibaanada golayaasha deegaanka ay ku bedeli lahaayeen maayirada iyo maayir ku xigeenada waxaana maayirada iyo maayir ku xigeenada ay noqdeen kuwa ka awood badan xildhibaanada golayaasha deegaanka haddaba wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa dhaban waxay dib u fasaxday qayb ka mid ah kal fadhiyadii aan caadiga ahayn ee xilka laga qaadayay maayirada kala duwan ee dalka waxaana ay wasaaradda arrimaha guduhu ay fasaxday shan degmad doorasho halka afar degmad doorashana ay hakisay kal fadhiga aan caadiga ahayn ee xilka laga qaadayay maayirada iyo maayir ku xigeenada shanta degmad doorasho ee hadda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland u fasaxday kal fadhiyada aan caadiga ahayn ayaa waxay kala yihiin Saylac, Sallaxley, Boorama, Burco iyo Oodweyne markii ay waraaqdaasi soo baxday waxa ay isla markiiba golayaasha deegaanka degmada Saylac ay xilki ka qaadeen maayirkii golaha deegaanka degmada Saylac waxaa kaloo jiray isaguna khilaaf u dhexeeyay golaha deegaanka degmada Sallaxley oo ilaa hadda ay ku howlan yihiin waxgaradka ka soo jeeda degmadaasi kuwaasi oo doonaya inay heshiis dhexligaan golayaasha deegaanka degmada Sallaxley degmada Boorama xildhibaanada golayaasha deegaankaasina waxay wadaan dhaqdhaqaaq ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan duqa degmada Boorama sidoo kale degmada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa xildhibaanada golayaasha deegaanka degmada Burco iyaguna ay ku howlan yihiin sidii ay maayarka magaalada Burco Maayar Hiiro ay xilka ugu qaadi lahaayeen isla markaasina ay u keeni lahaayeen maayar kale oo ay wataan xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo iyagu ah aqlabiyadii golahaasi afarta degmad doorasho ee laga halkiyay kal fadhiga aan caadiga ahayn ee xilka lagaga xayuubinayo maayarada iyo maayar ku xigeenada ayaa waxaa ka mid ah degmada Hargeysa, degmada Gabiley, degmada Berbera iyo degmada Ceergaabo haddaba maxay tahay ujeeddada looga hakiyay afartani degmo doorasho haddii aynu dul istaagno degmooyinka Gabiley iyo Berbera waxaa maayarka ah maayarro ka soo baxay xisbiga talada dalka ayaa kulmiye waana labada magaalo ee kaliya ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye uu maayarka yahay haddiiba kal fadhiyada aan caadiga ahayna lagu furo waxaa sabab u noqon karta in xilka laga qaadi karo maayarradaasi dhinaca kale degmada Hargeysa waxaa ka soo ifbaxday khilaaf u dhexeeya golaha deegaanka degmada Hargeysa kaasi oo u dhexeeya maayarka iyo maayir ku xigeenka haddiiba xildhibaanada taalacsan maayir ku xigeenka caasimada Hargeysa ay damcaan inay xilka ka qaadaan duqa caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge suuragal uma noqonayso maadaama kal fadhiyadii aan caadiga ahayn ayna u fasixin wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland.